الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. magalada ceyr gaabe xarunta gobolka Sanaag waxaa saaka looga dareeray tukashada salaada ciid al-adha oo ku beegan maanta waxana shacabka magalada ceyr gaabo oo soo buuxdhaafiyay garoonka Dala Stadium ee magalada ceyr gaabo salaadaasi kala qayb galay tukashadeeda masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyr gaabo kadib markii ay soo dhamaatay tukashada salaada ciid al-adhana waxa halkaasi shacabka magalada ceyr gaabo kala hadlay Sheikh Saciid Arraale oo wacdi halkaasi uga jeediyay الله عليه وسلم عليه وامان ما إلهي الله حسه وإلهي ذكركي صلى الله عليه وحكم إذا ولا ليال نعمين كواويني وحوي يعضا إمشرع شاعر تواوين علي نوتي ديي ما لنت مركينو تكنو إنينو هدا وحوي يعضا حدي قورعنو ونوال بوضح يدي سوء قورعو الله عليه سبحانه وتعالى فسل لربك وانحر ربك أنا أتكو أسك أنا أقورع قورا عن سمينا لله سبحانه وتعالى بانو سمينينا انتاسي كدبنا وحا حالكا سيكا عدلي ما يركو حيجين كدق مدع عيرقاب وصالح اسماعيل عباس يسيدو كلام مدكا مدى مدح لقاميتكا دح حادين تاكاو دا شبهد دوه قامي عاري يسيدو كلام حكومة دا دمانتين عيد موارك دمانتين عيد موارك بان ليه عيدك عيد كيسا عاف ما تقب يا ابني الهي نوغارسي الهي وحا نكبر يهينا انو امني يعافمات يوناك يعاف وحوناك سنو نوغارسي يرحمة خير قفته إنو نوغارسي إلهي كبرينا إلهي وحن كبرينا إنو قلبينا يسوحارو إلهي وحن كبرينا إتكس طوحك لطوانا إسا إنو يسعفدو وإلهي أوه فتشيو إنو قلبينا يسوحاريو الحمد لله رب العالمين دبكا سواب اختيي لكن وحبضا وديغان كابو ديبو قيستي نف محميين xoolana waxba yeelin ee guriyana waxba yeelin laakiin wuxuu wax yeelay kayma badan oo khayr ku jiray anagu waxaan ka mid ahay ergada nabadgelyada idin ku timi gobolkan Sanaag in mala anagu ila ceel feen ceeri gaabo waa markii afraad aan imaado saddex ciidood baan idin kula tukanay ceel feen iyo ila ceeri gaabo intii colaadaas jirtay ilaahay waxa ka baryaya marka hore in colaada ilaahay naga dul qaado marrabaadka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali Sanaag maanta hadii maaragtay colaada labada arda ka dhaxaysa si fido ama wax kale nagu fidaan ciday ka bilaabantay ku koobmaan mayse dabkaas uu wada gaaraya dadka marka hore waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantiin nabadgelyada ka wada qayb qaata arintii dawladda iyo qolada jabhada ana waa warkeeda waa la socotaan meel fiican bay maraysaa waa nabadgelyo nabadgelyadaas aanu ku seexanaynaa arrimahii hadii aan wax yar ka taabto meel fiican bay noo marayaan dadku waxaan jirin bay sheegaan anagu hadaan nahay qoladii ergada ee ay wada shaqeynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada amniga xagga inamada kaynta ku jiray jabhadaana waanu ka soo sugnay xaqii dawladana xiriir baa noo socda way dhamaan layday xashka ay naga soo dhex galay imma kana madaxweyni ween u sugeynaa isagii muslimiinta kale xashkay naga tagtay ilaahay ha soo nabad celiye arintaas way dhamaaneysaa nabadgelyaynu ka haynaa waxaynu doonaynaa in la taageero oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro ciid mubaarak ciid al-caafiya ilaahay naga aqbalo wax walba xagga ilaahay ku xulan yihiin wax naga nagu xulmi jiray naga ficil kuun la kaaleeyay baa la yiri ilaahay ha naga aqbalo ducada allah ha noo aqbalo salaada allah ha noo aqbalo amni yeeman allah ha nasiyo in waxa ay nagu baahay badanay maanta inagu waa amni nabadgelyo nabadgelyo la antay cibaadaan jireen wax la qabsadaan jireen shaqaan jireen wax walba yadeen naga xariin ilaahay amniga ha noo sugo amni baan ku tukanay waynu nabad qabnaa ilaahay noo siiyay dantina aan garano qalbigeena aan soo jeedino aan isxafino aan gacmaha isqabsano waxta simu bixabillaahi jamiican walaa tafarraqu balay waa kala firdhina faqfaqa kala daaya inagu reer Sanaaga aanan wada jeesano insha Allah Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV magalada Cirgaabo.